بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا أحمد محمد علمي كسر هذا يوتيوب شانل علمي أونلاين أكاديمي وحين كنت شرنا وحوي كورس كني مانجيريال أكاونتين عشان ردي تحناها نقول لك اللي أرضي الصومالية ذا كان هذا هديك تاين كفاية ديستان تكس بوغا أينو تحرى عيني بوغا سوها مانجيريال أكاونتين ama Garrison la yiraahdo saddex baan baa qoray laakiin ninkaas ugu caansan oo buugan asalkiisi hore qoray Garrison baa la ragan kale waa rag madba ku soo biiray weey saas oo sheegay buugani waa buug aad muhiim ah ee jaamacadaha badankooda adduunka kaas isticmaalaan ee internet kana waa laga helaa sidoo PDF ee buugan chapter-riis waxa ka kooban yihiin 15 chapter marka 15 chapter labada chapter ee u dambeeya mooyee inta kale ee insha Allah waxaan bixin doonaa labada chapter ee waxaan ku baranayaa financial accounting 2 in chapter ka koowaad baan ku jirnaa 10 kale waa 10 kale 16 ee ugu dambeeya chapter 1 keenna chapter 1 keenna waa gabagabo 10 kale ugu dambeeyay nadii la ay ka dhigo waxaan u ahaa 10 kale gundig ama introduction ama overview of what's managerial accounting, who uses, what's the differences between financial accounting, managerial accounting, management, what managers do, what are their functions, what are their jobs, what are the challenges they are facing. waxaan kaga hadalnay waxyaalo fara badan meel kaga hadlay. Chapter-kan waxaan kaga jawaabinay saddex su'aalo. What's managerial accounting? Why does managerial accounting matter to your career? What skills do managers need to succeed? saddexdaas su'aalood waxa kala soo raacbay inuu inta yar xagga dambe ethics in business and corporate social responsibility waxyaalahaas marka inoo xirsan laakiin main weeru ma aha inji muhiimsan iyo walbale waxyaalaha yar baan kaga hadli doonaa hadii ay ka dhiga maanta and markii ugu dambeysay waxaynu ka warranay and what skills do managers need to succeed strategic management skills enterprise risk management skills process management skills, measurement skills, leadership skills. waxaynu ugu dambeeyay waxa leadership skills. and si fiican marka ugu horreeyay arrimaha soo dhan oo ah qofka raba manager inuu noqdo ama inuu shirkad maamulo ama organization maamulo ama government office maamulo skills ka looga baahanyahay ayaynu ku soo baranay. maanta waxaan eegaynaa marka code of conduct is for management accountants. profession kasta oo la baranayo waxa leedahay code of conduct waxyaalo anshaxa iyo edaabta iyo akhlaaqda markuu qorabo qofkaasi professionka inuu guto dhaqaatiirtu way leeyihiin accountantsku waa leeyihiin economicsku waa leeyahay any group engineers waa leeyihiin cid kasta oo professional ah waxay leeyihiin code of conduct xeerka akhlaaqda iyo anshaxa iyo edaabta ka waramaya iyo sidoo waajibkii iyo shaqadiisii ugu gudanayo The usage of management accountant is standards of ethical conduct for practitioners of management accounting and financial management have two major parties overall guidelines for ethical behavior your resolution for ethical conflict halka wuxuu leeyahay maxad kale yiraahdo institute of management accountants standards IMA waa loo gaabiya management accountantsku maxadkoodaas ururkoodaas macnaha waa ururka maamula weeye dadka management accountantska ku takhasusa wuxuu leeyahay standards of ethical conduct wuxuu leeyahay xeer iyo nidaam xagga dhaqanka iyo dabdi iyo akhlaaqda iyo anshax ku saabsan for practitioners dadka raba inay practice kareeyaan management accountingka iyo financial management labada have two major parties standards ka iyo ethical conducts ka si waxay ka kooban yihiin two major parties overing guidelines oo siinaya hagid ama hoggaamin ethical behavior oo ka kooban competency confidentiality integrity and objectivity iyo qaybta labaad oo ah resolution for ethical conflict way and kan hore competency sida dhinac baynu ka eegnaa competency sidoo waxa weeye inuu qofkani xirfadan uu u yaqaano si technical ah
that means waa inuu dabcan jaacad ka soo baxay oo waxaan soo baxsi weeye oo xirfadan uu u leeyahay aqoon dabcan skillskii iyo xirfadii dabcan hadaa yani inuu hawshan qaban karo gudan karo waa inuu aqoontii leeyahay marka committees waxay follow applicable laws regulations and standards war raacista sharciyada iyo regulationska standardada ee yaalla maintain professional competency inuu professional competency leeyahay maanaa haddaan dhakhtar ahayn ama aan injineer ahayn injineers kuma sheegan kartid dhakhtar adiga oon ahayn kuma qoran kartid dhakhtarnimo marka professional competency waa inuu leeyahay that means 4 years jaamacada ama 3 years jaamacada dawaanad ka soo baxday waa inaad shahaado siisaa waa inaad transcript siisaa prepare complete and clear reports after appropriate analysis competency waxaa ka mid ah inaad diyaarin karto report dhammaystiran oo waadixa markaad samayso analysis dad analysis samayso waxaa laga rabaa reportki reportka soo loo diyaarinayo waxaasoo dhan waxay sheegeen competency manaa competency waxa weye ability to do the job inaad leedahay awooddii shaqada aad ku qaban lahayd marka dee wax maaha wax maskaxda kusoo dega manager accounting kan ima cilmi sidiisaba aqoontu waa la bartaa marka waa inaad sharciyadeedii iyo nidaamkeedii wax li barataa that's competency baa la yihahdaa dabcan inta badan certificateka waa cadaynaya iyo jaamacaddeed ka soo baxay confidentiality iyada oo maxay do not disclose waa ethical behaviorka waan ku hadalna akhlaaqdii iyo anshaxii aad ku shaqaynaysid do not disclose ha shaacin confidential information informationka ah confidential sirta ah unless ilaa iyo legally obligated to do so ilaa sharciyan aad yani waajib kugu tahay sharciyaha de dowladda haddii kuweydiiso waa gaar laakiin de informationkii shirkada inaad meel kasta kaga faafiso oo meel kasta kaga hadshaa waa unethical behaviorkaas looma baahno inaad qofkii aad la sheekaysanaysa aad tiraahdo oo shirkada dhisaasi iyo waxaasi soo saartaa brodiskeedu waa caykaas oo faa'iidadeedu waa caykaas oo khasaareedu waa caykaas oo shaygaasi ka faa'iidaa shaygaas because informationka shirkada sirta ahaa alaga marka competitorska inay ka faa'iidaystaan marka don't disclose that information malagu ha shaacin do not use ha isticmaalin confidential information for personal advantage ha u isticmaalin confidential informationka personal advantage inaad shaqsiyan kaga faa'iidaysato de hadda cid ka iibisto ka war mushkilad soo ma cidi ku tiraahdo informationka noo keen shirkada noo soo xad lacagtaa noo lagu siina marka waxaasi waa waxyaa unethicalka ensure that subordinates do not disclose even confidential information xaqiiji inaan informationkaas confidentialka aad dadka subordinateka ee kaa hooseeya aad xukuntaa inaan iyaguna fidin maha adigu kaliya macnaha hadda even ama password ku xid ama secret ka dhig ama accesska ka yare ama meelaha ku dayici robotski muhiimkaa waxaa lagu yihi intaasoo dhan waxaa confidentiality waa wax lagugu aamino sira weyn and integrity waa integerkii oo kale la mid macnaha whole numberka ka mid ana waxay taa noqotaa qof dhammaystiran integrity kalsoonidiisii shaqadii kartideedii haddii alaburi ballamadii qof ka soo baxay inaad tahay haddii alaba ku rooyay qof la aamini karo inaad tahay qof wuxuu u sheegayo ka rusheegaya inaad tahay all these are integrity way ana qof kale dhantaalan ha noqon integrity maa isku dhammaystiran waa noqota avoid ka taxadar conflict yacni muranka iyo isqabsiga of interest dana an advice kula tali others kuwa kale of potential conflict kuwa kale kala tali waxay conflict keenaya macnaha haddii hadii goor meesha la isqabsado oo muran uu jiro muranka hadiya guur muranka ka fogo baa lagu yidhi xataa diinteena muranka iskaga tag baa xataa xatar xaq leeda hadiya goor waa inaad noqotaa qof akhlaaqdiisu kaa ku sifuray conflict of interest iska hor imanaya danahan iska hor imanaya ee conflictka keenaya ama potential conflictka dhici kara waxaasoo dhan ka taxadir wixii conflict keenaya do not subvert organization's legitimate objectivity ha minjixaabini organization is legitimate objectives
ujeedooyinka shirkadda ee sharciga ah, sharci yani legitimate ah, waxa weeye ha yani ha baabin sumcadeeda, ha kharibin haddii ala products-keeda, ha ceebaynin waxyaalahaasoo dhan. Waxa weeye hadda even de maamulkeedii iyo waxeedii dacaayad ha ka samaynin. Waxaasoo dhan baa meesha imaaya: recognize, aqoonso, and communicate personal and professional limitations. Waa inaad taqaanaa personal and professional limitations, waxyaalaha ku xadaynaya waa inaad taqaanaa. Shaqsiyan macnaha awr dabar la'aan dhacay ha noqon, qof iska socda une, waa inaad tahay qof yaqaana xuduudadiisa. Waxaasoo dhan marka waxa weeye integrity weeye. Integrity-ga waxaa kaloo ka mid ah avoid activities that could affect your ability to perform duties. Ka taxadar activities-ka saameyn ku leh ability-gaaga aad shaqada ku qaban lahayd. Macnaha wixii shaqadaada baabi'inaya oo dhanna iska ilaali. Activities-kii aad qaban lahayd waxaa wixii yani mushkilad ku keenaya ama dhibaato ku keenaya saameyn ku lehna ee aad shaqadaada ku gudan lahaydna iska ilaali. Kara referee ka joogso from activities-ka that could discredit the profession. Ha samayni waxyaalaha professionka aadmiga baratay ah managerial accountingka oo aad ku takhasusaysana waxyaalaha discreditka ku keenaya sumcad xumada. Discredit waa sumcad xumad. Waxyaalaha sumcad xumada ku keenaya waa management accountants kuma noocan ah. Waxaa management accountantska shahaadadan sita IMA-da ya certified management accountant ku mannoocana. Macnaha waa inaa la oranay, macnaha waa inay ka muuqata aqoontan inaad leedahay. Refused gifts laalush or favors ama favorka that might influence behavior kaaga saameyn kula. Tadmiis waxa weeye haddii ay koob garasa si aad reports wax saxa u keento waxyaalaha mataqaanaa in ha lagu dalacsiiyo report fiican dhiib ha lagu dalacsiiyo kale ama ha lagu siiyo reward ha lagu siiyo. Macnaha waxyaalahaas influence ku sameynaya behaviorkaaga hadii aad gurdid, macnaha waxaad noqotaa qof waxaan uu sheegaya tahay wax xaqiiqa. Xataa even ha xumaato, haddii shirkadu khasaarayso xataa way khasaartay shirkadu ama shaygan faa'iido kuma jirto. Ha lagaa hor yimaadabe communicate fidi ama gaarsii unfavorable as well as favorable information. Information hadduu unfavorable yahay iyo hadduu unfavorable yahayba management-ka gaarsii. Haddii shirkadda waxaa product-ka ama branch-ka la wili soo qiimee haddaad u aragto inay tahay khasaare keenaysa wax tiraada aad meeshana khasaare keenaysa wax kale ha looga baydho. Marka labadaba unfavorable haddii aad goor favorable information yacni fiican oo management-ku ku farxo haddii aad goor ha keenin labadaba keenkii hadda aad aragto. That's integrity way. Waa isku kalsoonaan. Waa inaad tahay qof isku kalsoon oo waxa uu sheegayna uu yahay reliable, lagu yani la ictimaadi karo. Objectivity waxa weeye communicate information fairly and objectively. Information-ka markaad bixinaysana si fairly oo cadaalad oo aanay dhinac u janjeerin. Objectivelyna waxa weeye tadminis la cadayn karo, la taaban karo, la xaqiijin karo. Disclose muuji shaacid all information that might be useful to management. Ninka manager-ka sidoo doon ama ha murugaysnaado ama ha faraxsanaado information kasta oo useful oo ah waxtar u leh. Information kadaan useful lahayn, macnaha information kadaan dib waa useful, macnaha that means wixii decision-ka wax ka taraya ee leedahay waa information kasta waa useful. Information-ka aan useful-ka ahayn waxa information and decision-ka iyo planning-ka iyo control-ka midna waxba ka taraya. Taana saasaa lagu leeyahay. And waxa kale oo iyadana jira conflict resolution-ki aynu leen khilaafaadka xalintoodiiyo waxaasoo dhan follow established policies. Policy-ga shirkadda u yaalla, hay-adda u yaalla, dowladda u taalla, meeshaad ka shaqeynayso organization-ka, policies-kiisa had iyo goor raac follow. For unresolved ethical conflicts, haddii ay jirto ethical conflict aan la xallin, haddii jirtana discuss kala xaajo the conflict khilaafka with the immediate superior, cidda kaa sareysa ee kugu dhow amaba next highest
uninvolved manager ama uninvolved manager ka next highest ee kugu xiga u sareeya. Yani haddii aan cidda helayna cidda kale u tuqbalo dad minis, macnaha conflict haduu jiro oo aad rabto shaqadii inay curyaamiso, haayagan make reference to the Sarbanes-Oxley Act passed by Congress in 2002 in part to give legal protection to those reporting corporate misconduct. Sharcigaas la yiraahdo Sarbanes-Oxley Act oo la ansixiyay 2002 oo Mareykanka, kaasoo siinaya protection, yacni inaan shaqadii laga eriyo qofkii, legal protection buu siinaya to those reporting, kuwa soo report gareeya corporate misconduct, shirkadaha corporationka la yidhahdo hadday sameeyaan misconduct, akhlaaq xumo, edaab darro hadday sameeyaan, sharcigaas ayaa ku ilaalinaya. That means jeexdaa ku jira sharcigaas, macnaha haddii aad meeshii in isdaba marin jirto ama report is khalad la rabo in loo gudbiyo stockholderski iyo board of directorski iyo waxa ama lacagtii shirkadda oo misuse lagu sameynayo, dadbinis waxa weeye waa inaad ogaata sharcigaas ku ilaalinaya haqriiba lagu leeyahay. Inaga da kulli markaa Soomaalidu maba jirta Soomaali. If immediate superior is the CEO, chief executive officer ka hadduu yahay, yeah, consider the board of directors or the audit committee. Haddii ninkan aad ka cabanaysaaba uu yahay ama superiorka uu kuu yahay ba ninkaasina, dabcan maybe inaad kaa ka cabanaysaaba laga yaaba oo adigii kaasi ay dhibaatadii ka jirtana, dee waxaad u tagtaa board of directors laysaga iyagaa ka sarreeya, ama waxaad u tagtaa ninka audit committee-ga ama audit committee-ga gujida auditka oo iyaguna madax banaan, ama board of directors oo kan uu hoos yimaado CEO, kuwa u tagbaa waa for unresolved ethical conflict. Way intaas weli waa xawtiiba sii socota, except where legally prescribed maintain confidentiality. Haddii meel uu sharci jiro oo sheegaya in waxa aan la shaacina confidentiality ilaali baa lagu leeyahay. Clarify other issues in a conflict in confidential discussions with objective advisor. Haddii issue jirona cadde oo ku saabsan confidentiality iyo waxaas la xisaabsan oo cidda advisorka ah oo shirkadda oo kale kala hadlaana. Anyway, waa macna unresolved ethical conflicts lagu jira. Consult, la tasho attorney sharci yaqaan as to the legal obligation ka imanaya xagga sharciga, macnaa adiga hadhow inaanay waxba lagu qabsan ama wax lagu soo raacin, kala tasho cid sharci yaqaana. The last resort, ta u dambaysa waxa weeye, is to resign, inaad iska cesiso meesha. Macnaa hadda rabto inantaasoo dhan aanay dhacayn, iskaga tag meesha, ha ku ceeboobin. Oo aad rabto inaan waxba meesha laga qabayn, meeshiina ay tahay meel la dhacayo, been laysu sheegayo, haddii lagu shirkadii nimankii maamulkii kaa sareeyay wixii ay meesha khribayaan, hasii joogin, iskaga tag baa lagu leeyahay. Okay, halka marka waxa la leeyahay, why have ethical standards? Maxaa ethical standards kan loo sameeyey? Standards kan akhlaaqda iyo anshax maxaa loo sameeyey? Ethical standards in business are essential, waa laga maarmaan for smooth functioning, advanced market economy. Market economy-ga dhaqaalaha waxa weeye madaxa bannaan ama free-ga advanced-ka ahi waxa weeye waxa loo baahan yahay goor standards baa loo baahan yahay si ay u shaqeeyaan smooth functioning, si u shaqeeyaan. Waye wax la qarqariyo waxa la madoonay muuqdo. Without ethical standards in business, hadii business ka laftigeeda aan ethical standards jirina, the economy dhaqaalo and the whole of us dhammaanteen baa ku depend on ku tiirsan it for jobs, goods and services would suffer. Dibaata laga soo gaarsiiyo dadkeena shaqo u doonanaya ama alaabada ay ka iibiyaan ama service ka iibiyaan. Waa darkaysi 2008 iyo 2007 ee Mareykanka waxaa ka dhacay shirkado badan oo waaweyn oo yacni share iskoodu qaali ahaa oo hadii lagu kulli profit fiican sheegi jiray, because waxa weeye waxyaalaha la sameeyey ethical standards-kaas ee waxyaalaha isku xadgudbeen, reports been la sheegay, lacaga la isdaba marinayay, waxaan x waxyaalo x business ahaabay capital ka dhigan, waxaas la maalayay. Haloolo shirkadii way kaceen, markay kaceen dadkii ka shaqeynayay dhibaato soo gaadhay, sidoo kale guuriskii serviceskii ay dadka siinayna ka iibinayna meesha ka baxay, marka arrimahaas oo dhan ay maalayay. Abandoning ethical standards in business would lead to a lower quality of life. Hadii aan ethical standards kaas jirno laga tago, waxay keenaysaa taasi lower quality of life, noloshii quality-geeda wax maanaysa,
ama hoos u dhaxaysa with less desirable goods, alaabadii la doonayna alaabadiina lama doonayo, servicekiina at higher price, desire less desirable goods, waa macna goods quality goda xun yahay iyo qiimaha oo sareeya. Arrimahaas oo ma imanaya haddaan ethicskan macna ethics waa waxyaalaha qofka keenaya inuu aanu samayn waxyaalo musuqmaasuqa iyo waxyaalo dhaqan xumaa iyo quality oo la shaxaado iyo alaabadii oo misal been laga sheegay waxaan hayno suuqa lagu iibgeliyo wixii oo expire oo la qariyeeyo waxaas oo dhan baa meesha imanaya. Codes of conduct in international level, tan laftigeeda waa iska international level marka la joogo, wax saa ugu weyn maaha. Marka waxa weeye guidelines on ethics for professional accountants issued by International Federation of Accountants given the activities of professional accountants worldwide, macnaha qoladaas IFAZ la ilaahdo ayaa guidelineska iyo ethicskaasi professional accountantska iyo waxa ayay la xidhiidhaa. In addition to competency, objectivity, independency, and confidentiality, the IFAC's code deals with the accountant's ethical responsibility in of kaysabiya ethical responsibility ka yani kaga imanaysa xagga taxes ka fees and commissions ka advertisements and solicitation ka handling of monies ka cross border activities waxyaalahaas iska international ayuu ka warabaya. Certified management accountant, dadkan management accountant ka barta shahaadada ay qaataan oo la yiraahdo certified management accountant, a management accountant who has the necessary qualification, management accountant ka haysta qualifications ka who passes a rigorous professional exam, imtixaan fara badan oo dheer dhaafa, and wuxuu shaqeysanayaa the right to be known, inuu qaato marka dabcan shahaadada la yiraahdo certified management accountant CMA. Waxaana haddii aad management accountant ka doonayso inaad shahaado ku qaadato CMA daas la yiraahdo, waxa walbaad marka imtixaanka professional exam oo fara badan inaad gasho. Dadminis sida shahaadada u qaato waa inaad marka hore aad management accountant kii barataa dabcan iyo financial accounting kiiba, kadibna imtixaanka aad fariisataa sida shahaadada u qaato. Information about becoming CMA, haddaad u baahan tahay information ku saabsan sida loo noqdo CMA certified management accountant and the CMA program iyo programkaaba can be accessed waxaad ka heli kartaa the IMS website-ka la yiraahdo magaca www.imanet.org or by calling ama dadan waa mareykanka weyna kuli soomaalida ma garanay qofkii doonaya marka halkaas uu raadinayo ala kul hal. Waxa weeye chapter-keenii koowaad halkaasiin kusoo gabagabeynaynaa dabcan xagga business-ka laftigiisa ethics-ka laga rabo iyo responsibility-ga runtii inkastoo ayna hadda sheegin wax badan maaha macnaha dadminis marka ganacsatada waaweyn marka laga hadlayo haddii goor waa inay ogaadaan in laftigooda business-kooda inaanay sida doonaan wadin, waa inay quality-gii ilaaliyaan, waa inay dadka wax fiican ka iibiyaan oo marka ay wax sameynayaan waa inaanay khiyaamo ku sameyn alaabadoodii. Dabcan waxaa kamid a social responsibility-ga laftigeeda oo laga rabo waxweyn haddii goor dadkii qaarna waa faqiir, qaar waa taashiriin, marka dadka wax haysta waa in haddii goor ku dadaalaan in dadka kale ka hooseeya ee buurka ah sida ay wax ula qaban lahaayeen misalan wadooyinkii oo kale, masaajidadii oo kale, garoomadii lagu ciyaariyo oo kale, dadka fuqarada wax loo qaybiyo iyo waa social responsibility. Dadmiis waxa inuu faa'iidadu qaataan mahay waxa laga rabaa xataa inaad ka qayb qaadato horumarka bulshada, because bulshada ayay businessku ka shaqaysanaysaa oo ka faa'iidaysaa, haddii bulshada aanu jirin isna ma helayo. Marka waxa weeye bulshada inta aan tacbaanka ah waa in wax lala qabtaa u baahan yahay had iyo goor in laga qayb qaato waxyaalaha horumarinta bulshada sida ashaahiga wadooyinka, iskuulada, bariishyada, meelaha lagu ciyaaro oo kale, libraries-ka, marsal marka abaaro dhacaan inaad businesska laftigiisu ay ka qayb qaadato abaarihii sida dadkii wax loola qaban lahaa waxyaalahaasoon baa ku jira social responsibility. Guud ahaan chapter-keenii koowaad halkaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Insha allah waxaynu ku xigsiin doonaa waxa weeye chapter-ka labaad oo aad muddo tahay yani halkii aynu ka bilaabaynayba management accounting-ka, managerial accounting halkii aynu ka bilaabaynay waa chapter-ka labaad. Chapter-kan koowaadna waxa overview ah aynu ku baranaynay management-ga oo dhan. Casharkeenii maanta halkaasaynu kusoo jirinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.